وعمل وناكسن دا وضيال ورأي يوتيوب عاويدين هاي ورر حساسي هاي حساح مبارس وذا بدا وقدر قران ورر كان عاويدين هاي نانا وحاكم دا قرام دا مذابي ورئيز الوزارة دالك يتوبيا أبي أحمد كوه ذهيين وفرقلين قاوان كوه يدالك الصومالية كونفرت السودان إلاف حوغن أصوك لحق لي أبي أحمد يوزير كيسا قاشان ديك شرقول دل أهو لغا عبس قوين وأبي سميو يافقن بلو مليغا يو أبي وزيرك قاشان ديك أكتفستها وين رمضان جوار محمد iyo ururka TPLF oo la sheegayo inay gacan saar hoose yeesheen baarlamaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya oo xamxami ka jirto iyo qodobo kale oo xiiso leh ku soo dhawaada Ra'yi TV. warbixin ay soo saartay qaramada midoobay oo daabacay wargeyska Daily Nation ayaa waxay qaramada midoobay si xoogan ugu eedeysay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed inuu faragelin qaawan oo qayaxan ku hayo dalka Soomaaliya isla markaana uu dabka ku sii shidayo xaaladda deganaansho la'aaneed ee dalkaasi ka jirta waxay warbixintu intaas ku dartay inuu Abiy Ahmed ciidamada Itoobiyaan ah oo aan amison kamid ahayn inuu bilihii la soo dhaafay si bilaa sharci ah u geliyay meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya sida Gedo Bula xawo iyo jubbaland isagoo weliba damcay bay dhaheen inuu diyaarad siday ciidamo kumandoos oo Itoobiyaan ah inuu ka dejiyo garoonka magaalada Kismaayo taasoo uu rabay inuu garoonka Kismaayo ku qabsado isagoo iska dhigay inuu dawladda federaalka Soomaaliya garab siinay balse dana gaar ah oo shakhsiyadeed kala ha arintaasi uu ka faa'iideysanay isaf garan waagii soo kala dhaxgalay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubbaland xilligii doorashada Jubbaland socotay nasiib darrada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Amisom Kenya ayaa gaashanka u daruuray degitaanka diyaaradaas oo diiday inay garoonka degto maadaama ay warbixin dhameystiran ka hayeen ogaayeenna inaysan diyaaradaasi Amisom lahayn kaliya kuma koobna eeda warbixinta qaramada midoobay u soo jeedisay Abiy Ahmed faragelinta qaawan uu ku hayo dalka Soomaaliya ee waxaa kale oo ay ku cambaareeyeen faragelinta uu ku hayo koonfurta Suudaan oo ay sheegeen inay koonfurta Suudaan ka degi la'dahay faragelin gaar ah oo ay Abiy Ahmed iyo dowladda Kenya ku hayaan iyagoo gaar ahaan xusay inuu Abiy Ahmed hor istaagay shirweyne nabadeed oo ururka igad ka qaban qaabinayay koonfurta Suudaan dhanka kale safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Nairobi oo Daily Nation la hadlay ayaa eedeymahaas qaramada midoobay baalmariyay waddankiisa Itoobiya isagoo qeexay inay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ku dhisan tahay daris wanaag iyo door waxtar u leh wadamada dariska la ah Itoobiya halka ay Kenyana qaadacday faragelinta koonfurta Suudaan iyo midda Soomaaliya ee ay qaramada midoobay u soo jeedisay si gaar ahse waxay warbixintu farta ugu fiiqday inuu Abiy Ahmed Gorya calooleed ku yahay xasilooni darida iyo nabad ka dhalin la'aanta Soomaaliya iyo koonfurta Suudaan warbixintan ayaana ku soo aaday xilli haatan muddo yar uun laga joogo Abiy Ahmed oo loo doortay inuu ku guuleystay bilada abaalmarinta nabadda heer caalam sanadkan 2019 dhinaca kale gudoomiyaashii iyo ku-xigeenadii xisbiyada dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo weliba madaxweynayaasha iyo ku-sameeyayaasha 8 dowlad deegaan oo ka mid ah 9 dowlad deegaan ee dalka Itoobiya ka kooban yahay oo ka maqan yahay deegaanka Tigray ayaa maanta Addis Ababa isugu tagay kadib markay gacmahooda ku soo dumiyeen xisbiyadii u gaarka ahaa ee deegaanadooda ka jiray ee ay hoggaaminta ka ahaayeen wadar ahaanna si khasab ah u ansixiyeen ku biirida xisbiga cusub ee Abiy sameystay ee EPP iyagoo halkaas ugu diyaar garoobaya kulan weynaha xisbiga cusub ee EPP Addis Ababa loogu dabaaldegayo maalmaha soo socda balse dadka u kura gala siyaasadda Itoobiya ayaa sheegay inuusan hirgelinta xisbigan cusubi macquul ahayn waqti xaadirkan maadaama uu ay hadda ka taagan yihiin dalkaasi Itoobiya howlo badan oo in doorashada ka hor la qabto u baahan balse aysan suuragal ahayn qabashadoodu waqtiga oo ku yaraawadi iyadoo bilo yar uun kadib la filayo inay dhacdo doorashadii 2020 islamarkaana ay jiraan 108 xisbi siyaasadeed oo diyaar u ah ka qaybgalka doorashadaasi waxaa kale oo la xusayaa inuu khilaaf iyo kala jab weyn soo kala dhexgalay Abiy Ahmed iyo wasiirkiisa Gaashaan Dhiga Lama Magarsa oo ah ninka ugu xoogga badan uguna tunka weyn looguna jecel yahay dhanka siyaasadda oromada oo Lama Magarsa la'aantii uusan Abiy tallaabo rogi karin khilaafkanna uu caqabad aan la mari karin ku noqon karo siyaasadda cusub ee Abiy waxaana loo badinayaa inay Lama Magarsa isku dhinac yihiin aktivistaha weyn ee oromada Jawaar oo isna horay ugu horyimid qorshayaasha Abiy labadooduna sida Tigreega oo kale uga mid
shakiyeysan yihiin madamarta iyo EBB-da abiyi waxana si hoos aan wali soo shacab bixin lagu muransan yahay inay lama iyo jawhar lagu u laabantahay xiriir qarsoon oo hoos wada shaqeynayna ay la leeyihiin xisbiga TPLF ee isagu sida qayaxan ugu horyimid qorshaha abiyi afgambi uu sandhiga ku daadanin ayaana laga cabsi qabaa inuu ka dhici doono dalka Itoobiya sida ay dad badani saadaalinayaan taasoo si hoos loo sheegayo inuu lama magar sameeyayo iyadoo dhanka kalena walaac laga muujinayo inuu abiyi axmed ku kaco isku day shirqool dil ah oo ka dhan ah lama magarsa maadaama uu abiyi aad ugu dheereeyo shirqoolada dilka oo uu horay u soo samayn jiray xilligii uu hay-adda sirdoonka dalka haystay loona tirinayay inuu ka dambeeyey dilkii injineer Simanyo Baqale maareeyihii guud ee mashruucii dhismaha webiga Abay iyo weliba dhacdadii isku dayga afgembiga uu abiyi ugu magac daray ee bilo ka hor ka dhacday deegaanka axmarada taasoo lagu dilay madaxweynihii hore ee deegaanka axmarada taliyihii guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya jeneraal Sahara Mukanin sadhayihii hore ee ciidamada Itoobiya taliyihii ciidamada deegaanka axmarada iyo mas-uuliyiin kale oo isla deegaanka axmarada ka mid ahaa ilaa haddana aan lahayn ciddii ka dambeysay dhanka deegaanka soomaalida itoobiyana waxaa jira xamxam hoose oo ay golaha baarlamaanka deegaanku ku diidan yihiin sii joogidda mustafa cagjar xilka hoggaanka ugu sarreeya talada deegaanka islamarkaana ay kalsoonida kala laabanayaan maadaama uu mustafa ku guuldaraystay bay leeyihiin habsami maamulka deegaanka isaga iyo maamulkiisuna ku sifoobeen musuq baahsan cadaalad darro eex nin jeclaysi qabyaalad maamul xumo abuuridda colaado qabiil iska horkeen shacab xadhig joogto ah nidaam xadhig maran iyo ila meeraysa ah dil aan loo meeldayn oo lagula kacayo rag iyo dumar culimo iyo caamo yar iyo weyn dumin iyo dulsaarnimo iyo weliba la dagaalanka ururka on lef ee nabadda qaatay